xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada maxamuud haybe ee magaalada hargeysa mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex ayaa xadhiga si rasmi ah uga furay xafiisyada cusub ee xisbigu ku yeelan doono degmooyinka kala duwan ee magaalada hargeysa gaar ahaan degmada maxamuud haybe waxaanay mas'uuliyiintani taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada maxamuud haybe uga mahadceliyeen sida ay isugu xilqaameen taageerada xisbiga kulmiye iyo howlaha dardargelinta ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee soo socota waxaana ay yidhaahdeen xaafada degmada maxamuud haybe waa xaafad ballaaran waa xaafad culid iyo codba leh xaafada codkiiyo codad kale waxay diyaar u tahay maanta u taagantahay muuse biixi cabdi musharaxeenna mustaqbalka dhow ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay in lagu guuleeyo waxa weeye heegan baa looyahay diyaar baa looyahay cabtiyaashii habryarihii intaba waxaan leenahay haddii ilaahay yidhaahdo waxa weeye codka ugu badan ayaanu ku haynaa hadal yar guul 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 waxaan aafeega maanta ku taraynaa waxa weeye allaanta jamiica weyn ee hoos timaada degmada maxamuud haybe waa arkaysaa sida ay baabuleshinka faraa badan isugu soo baxeen dadweynaha xaafadan degeena sida ay xisbiga kulmiye ugu hayno yihiin degmada arkaysaa waxa weeye habkigan intooda iyo xoogayga iyo maalkaygaba waan geliyay waxa weeye in badan baanu soo shaqeeyay ilaa waxaan ahaa ninkii ugu horeeya muusabixii ugu taageeray xaafadeenna maantana waxaan ku faraxsanay dadwaanahaygii oo ila qaatay fikirkii ugu faraxsanahay dadkeenii oo maanta siday u dhanyihiin kulmiye ah oo jecel isbedelka wax bedeli karaya dhalinyarada macan ee aadka isu abaabushay iyo dumarka iyo ragga waxaan leeyahay xaafada dhammaan salaamayaa sida fiican isku agaysanaan iyo sida xisbigooda la shaqaynayaan ka waxa weeye muddo dheer baddaa dhac baynu ku jirnay meeshana waxaa loo baahanyay dalkan soomaaliya 25 sannadood nin adagoo soo jeeda weli kumaan la arag oo harti qaran loo qabsaday waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inuu muuse biixi waalin militari oo soo jeeda inuu ku garab galo taasaan anagu taaganay maanta ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadan dhallinyarada isku duuban ee garatay iyagoo caqligoodii iyo cilmigoodii iyo garaadkoodiiba inay wax kula qabtaan barta salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu horumarka hore uga dhigaan iminkana doonayaan inay uga sii dhigaan ayaa waxaan maanta la garab taaganay haddaannay dhallinyarada xaafadda intana quramanihi waanu ka ballaadhanay waxaan la garab taaganay hiliyaheeda xisbiga kulmiye waxaanu maanta ka furaynaa waxa weeyaan xaflad ballaadhan oo loo sameeyay laamihii maxamuud haybe runtii maxamuud haybe waxa weeyaan halka uu muuse biixi ka sugayay codka soo codkeena ma siina muuse biixi aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidan mugga iyo miisaanka le isku soo baxdeen eed xafiiskiinan maanta u furanaysaan eed kaambeynkii hoota inagu soo haya kaambeynkii ood muddo yar inooga harsan tahay aad isugu diyaariseen sidii aad isugu abaabuli lahaydeen doorashada foota nagu soo haysa 13 November dhacaysa aad ugu diyaar garoobi lahaydeen aaqaynaa kardaaran weeyaan waxaa isku kardaaranaa haba arkino inaynu codkeenna siino kulmiyo isku dardaaraynaa waxaan kaa isku dardaaraynaa inaynu anshax wanaag ku dhaqanno oon xisbiyada kale ku ilaalino anshax wanaag oo aan inagala inaga caban ayaan dardaarankeenu ahaanaya soo saas kuma ogin aynkaasaan isku ognahay waxaan leeyahay si wanaagsan baad noo soo dhaweyseen maxamed xuseen jaamac star tv magaalada hargeysa